waxaan maleynayaa aniga haddii maanta hadal badan igaga furna inta just only waxa iga furan waxa weeye inaan idin mahad celiyo waqtigiina aad soo bixiseen kulaylka iyo time-ka aad bixiseen iyo inaan idin soo dhaweeyo labadaas ay iga furan inta hadal hadduu dux leeyahay wasiirkayga janankayga sheegay cabdullaahi aniga waa role model-kaygii waa janankaygii waa adeerkay waa waxay dhahaan cadaanku wax leeyahay waxay isticmaalaan behind the curtain gadaal bay la joogaan kursigaan ugu fadhiyaa inaan ugu shaqeeyo mooyaane it doesn't mean inaan haddii cabdullaahi la bedelay inay shaqadiisu xumaatay ama uu naga daalaanu diideynaa marka waxaan ka dhigannaa reserve keligiisa wax jaalana noo haray reerka u haray marka xoogaa waa la kala haraynaa ya marka soo dhawaada dhammaantiin dabcan waan dareemayaa mas-uuliyad in lay dhiibay aada u ballaaran oo aada u culus aan dhabarka u dhigtay waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mas-uuliyadda ay ii igmadeen ay igu qadeen igu aamineen waxaan rajaynayaa insha allah idinkana aan rabaa inaad igu ducaysaan in ilaahayna ila garab qabto aniguna aanan noqon mid ummadda ku dulmiya aanan noqon xukunka lay dhiibay ee aan noqdo mid ummadda ugu adeega waxaan ahay adeega ayaan ahaan doonaa insha allah bismillaahi kariim saasaan isku ognahay saasaan ku wada shaqayn doonaa shaqaalaha wasaaraddana waxaan leeyahay odaygu hadduu idin naxariis badnaa isagoo kalaana waxba kama isana idin kama fogan uu inala jooga insha allah bishaaro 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 shirkadda isgaarsiinta somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya blas kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo konton dollar haddaba macaamiil ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed ku shuba 1 dollar oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed sidoo kale macaamiil ku shuba 2 dollar oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed ku shuba 5 dollar oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda sidoo kale macaamiil ku shubo 10 dollar oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shuba 20 dollar oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamiil ku shubo 10 dollar oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega kaafiya blas waxaad ugu shuban kartaa e dahab xidig 1.4 gees airtime xidig 204 gees reseller xidig 304 gees shirkadda isgaarsiinta somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna laysku halayn karo